degmada Cilifin ee gobolka Sisin waxa lagu soo dhaweeyay ergo isku jirta cuqaal wax garad aqoonyahan iyo qorwiin ka soo jeeda beesha Cali Barre oo nabadeen u timid degmada Cilifin ee gobolka Sisin ugu horreen Axmed Faahi Amir iyo Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo hadalkii iskaga dambeeyay ayaa waftigani ku soo dhaweeyay degmada Cilifin ee gobolka Sisin waxaan ku soo dhaweeyna beesha Cali Barre degmada Cilifin ee gobolka Sisin waxaan leeyahay ku soo dhawaada waad baa yaad baa noogu farxnay ina ka soo qayb gashaan gogosha nabada waayo hadaan nabada halkeeda lagu baqsiin meel walba waa gaarisa waxaan leeyahay sida ay soo xilqaamteen aad tahdeen nabada inta halkaa joogto hal baqsiiyo baanu idinka mahadcelinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin gurigeenni baa timaadeen gacmo furan baan idinku soo dhameynaynaa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa beesha Cali Barre oo Cilif weyn isoo gurmatay oo noogu timi nabadgelyadana doonaysa inay qaybtooda ka qaadato wixii ay ka sixi karaan. Geesta kale cuqaasha wax garadka ergadani Cali Barre ayaa geestooda ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey, waxayna ka warrameen ujeedka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay safarkan ay ku yimaadeen degmadaasi Cilif weyn. Waanu uga mahadnaqaynaa guud ahaan degmada Cilif weyn soo dhaweynta aynoo gudiyeen, gaar ahaan beesha halkan maraysa biyida safarkayguna wuxuu daarnaa wuxuu daaran yahay dadaalada faraha badan leh Soomaaliland meel jirto ay ugu jirto nabadeynta Cilif weyn ayaa ujeedkaygu ahaa. Nabad baanu u nimi idinkana soo dhaweynta aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa insha allahu tacaala. Maxamed, annagu waxaanu nahay beesha Cali Barre oo ka timi galbeed oo haddeerna Cilif weyn ku sugan oo u socota nabadaynta iyo reeraha halkaa shaqa dhibaatooyinka ka jira isu dhilaya hawsha u soo kacay. Haddeerna hawshaas aan ku suganahay, halkana waxaa nagaga hor yimid oo nagu soo dhaweeyey qaybihii aanu soconnay qaybo ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nabadoonkaas aan noo saasaan nahay Cilif weyn baan soo galay. Shaqadayaduna waxa weeye dadka inaan isu keeno nabad baanu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa beesha Axmed Faarax oo walaaladayo ah oo nagu soo dhaweeyey duleedka Cilif weyn oo ka mid ahaa raggii aan dadkii aan u soconnay oo markii annagu koowaad aan nimaadno waxyaalaha aan u soconno nabadayn weeyaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inay waxaan u soconno haddii dowlad tahay, haddii dhinac kale tahayba inay noo suurtoodo. Xaqna waanu leenahay, cidna ka abaalsan mayno. Waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib, waa shaqadayadii xidhayaashii ayaanu u nahay marka laa shukra. ومحمد سوت تلفزيون قرق سوماليلاند Cilif weyn.